بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Cabdixakiin Deeq Cabdi waxaan ku dhahay aniga waxa la xiray 2004 bilowgeedii 2014 bilowgeedii baa la xiray waxa la iga xiray meesha la yiraahdo mustaxiil baa la iga xiray korkeeda meel miya oo iyadii u dhaxaysa iglooley bay kolka aan malayn bay inay kilomitir ahaan u dhaweyd baan malaynayaa meeshaas iyo ilaa qalaafa saddexdooda dhulka u dhaxeeyay jada abooha waxay qabtay aniga ciidamada Ethiopia anoo maxaan ku dhahay la dagaalamayo oo kamid ah urka waana gudahana xilligaas sii galay oo ka tagay wadanka Kenya hadda saas qabashadeedu ahayd markii la qabtay waxa la geeyay meesha la yiraahdo dib lagu soo celiyay feerfeer baa lagu soo celiyay feerfeer baan hadda muddo 15 bari baan ku xidhnaa oo aan xare ciidan kulka ku sugnaa inta xabsiga ku jirto ciidamadu sidee kula dhaqmeen markii ku qabteen niyo dhaqanku dhaqan aad u adag baa sida dhabtay arrin qofku dee uu fahmi kara ma arrin aad fahmi karta ma qofka waxa weeyaan waxa laga yaabaa qofka markii looga sheekeeyo arrinta ayna qabsanin inuu u arko waxyaabo sahlan baa laga yaabaa waxa jirta qofku xogaa laga raadinaya xogaha systemka laga raadinayo hadda ma aha waraysi iyo su'aalo iyo si protocol siyaasadeed oo kolba lagu soo noqon iyo dad hor loogu soo diray su'aalo hor loo weydiin ama tiyo lagu leeyahay ma waxa lagu leeyahay waxa la soo qaadanayaa bacahan ama loorasha sonkorta ay ka dhamaadaan bacdan ku dhex jirta maartay calcab neefta bini'aadamku ayna ka bixi karin ama bacahan kaleeta ee waaweyn ee maxaan ku dhahay dharka lagu gurto bacahaas la soo qaadanayaa laba diglaadi lagu xiray bacdaas afka laga guntaya inta kurka lagu xiraya kolkii lagu xiro neeftaadii hadaba kaama soo baxaysa bacdaas ku jiraysa neeftaadii qofka hadaba markay naftu qabato waxa lagu oranayaa halkaaga hadaad gacanta saa ugu saxiixdo waa hadaad xogtan ku weydiinayno noo hayso hadii aad gacanta ku saxiixi wad gacantaada aad xarakaadka aad ku samayso waxaan ku dhahay in balagaaga furi bacda adin baa soo haya adiga qofkii xiskiisa bedelmaya kolka dambe qofna uu ku nafbixiba oo intaas qof ayagu meeyda laga furay anisa laakiin nasiib wanaag iguma ayna dhicin muddo habeen fara badan bay arinta ay dhibaatada faraha badan ay geysanayeen dil fara badan budka kabaha oo lagu dulmari biyaha oo maxaan ku dhahay intii maxaan ku dhahay baraagaha waxay meeshu lahayd baraagay lahayd baraagahaas maxaan ku dhahay lagu dhaxridaya liga qaboobaha leelka damaantii lagu la baxo adoon mariyahan tir banaanka laga dhigo yaa inta xarig lagu xidho oo laba digla lagu xidho lagu sii deeyni laba digla aad u xidhantahay ma dabaalan kartid waa iska mukhursan oo markii ay u maleeyaan inay weli naftu ka bixin baa laga soo dhufanaya waa lagu yar laydini wixii ma haysaa baa lagu oran waa lagu celin hadana sidaa baa lahaanaysaa una daba muddo dheer xilligaas markaan muddo ilaa 15 bari aqaata ku jiray kadib waa laga sii qaaday meel kale la geeyo oo maxaan ku dhahay tuula oo hadana iyagu deganayeen kuwa Soomaalida maxaan ku dhahay adeegsanayaan qoladan Ethiopiankii new booliska kadib ana waa laga sii qaaday meeshii gaariyaal baa laga sii qaaday qolada maxaan ku dhahay u socotay jigjiga oo iyaga kamid ah goday bay sii mariyeen habeenkii burqad baan ku sii dheelmanay subaxii dambe hadana waan ka baxnay maalinkii dhixbir baan sii maray sidii baan magaalada jigjiga ku galay jigjiga markaan galay waraysi baa la yeeshay waxba la weydiiyay kadib anu qiraal baan ahaa oo nin dagaal lagu soo qabtay oo la yaqaano oo dadkan hore si naqanay abu ahaa maxkamadda aniga waa la xukumay kolkiiba wax maxaan ku dhahay 7 sano waa la xukumay kadib waan tagay jeelka weyn loo yaqaan Jarwadeen baligay Jarwadeen aman casar aligay habeenkii waan soo weyday bas habeenkaas oo dabci qaabtaadu hadana mar labaad qabashadii tii habeenkii lagu qabto kala taa habeenka hadana ku bilaamaysa habeenkaas hadana qaab bilaabatay habeenka waxyaabaha koobaad lagu weydiinayo waxaan ku dhahay waxa lagu dhahayaa waxaad sheegaysaa qoryaha aad ogeyd iyo meelaha store-ka idin ahaa qalabka idin oo li jiray maxaan ku dhahay idin oo li jiray meelaha maxaan ku dhahay qalabka idin soo mari jiray xawaaladaha rasaasuhu ay xawaaladaha lacagta la idin soo diri jiray aad lacagaha ka qaadataan waxyaabaha lagu weydiinayo meelaha maaragtay dadka wariyaasha maartay qaybtan internetka ku gudbiya wararka
waddanka dhexdiisa jooga ee dhalinyarada ama ardayda ama jaamacadaha dhigta ama maxaan ku dhahay iyagaba u shaqeeyaba maxaan ku dhahay kilalka laftiisa u shaqeynayaba naga dhex shaqeynaya dadka noocaas xogtooda keen dadka noocaas sheeg waxyaabaha kolka lagu weydiinayo ee jeelka dhexdiisa lagu jirdinayo kuwaas ka mid ah arrinta in badan bay u socotay annagu waan soo koobo anigu nin waddanka muddo ilaa 6 sano baan ka maqnaa markaa oon Kenyadan joogay 6 sano warba kama hayaan ku dhahay anigu haddii la soo diri jiray xawaalad iyo haddii kale taba hadda waddanka hadda ma soo galay maxaan warka hayaaba